wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland oo beryahanba ku sugnaa gobolka Baran ayaa waxa uu habeenimadii xalay tuulay socod luga ku maray suuqyada kala duwan ee magaalada Baran isagoona wasiirku la shaaheeyay qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi intaas kadibna waxa wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland uu kulan ballaaran la qaatay waxgaradka madax dhaqameedka Haldoor iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Baran kulankan oo ka dhacay hotel Sanaag ee magaalada Baran waxa uu horeynba halkaasii ka hadlay maayirka magaalada Baran iyo sidoo kale qaar ka mid ah madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii halkaasii ku sugnaa kuwaasi oo wasiirka ku bogaadiyay booqashadiisan uu ku yimi magaalada Baran muhiimadeedu ay tahay wasiirkii cadaaladda wasiir Cabdirasaaq Cali Ayaan ayaa inoo yimi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo isagoo gobolka soo aaday sideed tobanka Maysi uu wada ciido haddana soo maray degaamo badan oo gobolka ka mid ah maantana caasimadii oo degmada Baran ah ayuu inoogu yimi waa wasiir ka warhaya baahiyaheenna waa wasiir wixii inaga ina gubayaaba isagana ay gubayaaniin wixii baahideen aana waynu kala hadli karaan waad kala hadlaysaaniin gelinaya maadaama uu ina kula sugan yahay wasiirkii cadaaladda Soomaaliland magaalada Baran waxaan oran karaa waa habeen guud ahaan mandaqada tan iyo bulshada reer Maakhir oo ah habeen boqoran oo faraxsan bacdama wasiirku uu soo booqday magaalada Baran kadib magacaabistiisii marka laga hadlo dadkuna waa dad way u siman yihiin waxaana aaminsanahay muddada dhan ee 72 sano ah iminka 88 baynuba gelaynaaye wixii ina kaga baaqday guud ahaan Soomaaliland wasiir Cabdirasaaq waa firdoon yahay insha Allah ilaahay idinkiina waa dhammaystiraya waxaanu leenahay wasiir soo dhowow ku soo dhowow dalkaagii dadkaagii degmadaadii gobolkaagii ku soo dhowow aydin may kaga baaqday Soomaaliland 72 sano maanta aanu ku faraxsanahay inaad noogu filan tahay arkood deegaankii iyo dalkii iyo dadkii loo magacaabay maantana uu ku dhex fadhiyo runtii aad baan uga mahadcelinayaa arinta uu wasiirku iska soo xil saaray Soomaaliduna waxay tiraahdaa haba iskuul meelna ma wada joogo warna iskuma seegana waxaan leenahay wasiir Cabdirasaaq Cali Ayaan waan ku soo dhoweynaynaa deegaankii aad madaxda u ahayd gaar ahaan guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag Bari wasiirkii cadaaladda tahay wixii cadaalada baan u baahanahay haddii aanu deegaanka nahay waxaan markaa anti cada inuu goob walba oo ganacsi ka furanaya inuu maray oo ku qaatay xafladdii looga baahay dowladda Soomaaliland oo wasiirka ka yimina waxaan malaynayaa wax badan baa dii oo hore loo oran jiray dhulka lama tago inay markaanti cad u noqonayso maanta magaalo madaxdii gobolka inaynu dhex taaganahay xafladdii isugu nimi amniga inuu sax yahay inayna taasuna markaanti u tahay wasiir aad baan kugu faraxsanahay inaad noo timaado waana kula shaqeynaynaa dhammaan dadka degan gobolku inay kula shaqeeyaan maalintii la yiraahdo Cabdirasaaq Cali Ayaan waxa loo magacaabay cadaaladda waa lagugu farxay waana lagula shaqeynayaa muddo dheer baanu ku sugeynay masiir noo yimaado halka noogu yimaado meesha loo magacaabay maba jiro wasiirka waxaanu ka codsanaynaa muddo yar buu magacownaa waxay ku tuseysaa muddada yar uu magacownaa soo dheereynta uu soo dheereeyey inuu danaynayo dhulka inuu wax u qabto oo ka bedelo qorshihii hore oo jiray inuu wax badan ka bedelo gobolkanu biyo ma leh sidii biyo loogu raadin lahaa oo wasiir adigu aad biyo ugu raadin lahayd annaguna aan kaaga sugi lahayn baanu insha Allahu kaa rajaynaynaa runtii wasiirka ku habboonaa wixii baahiya ay wixii wax qabada wax ka qaban lahaa oo runtiina wax badan muujin lahaa oo loo baahan yahay waxyaabaha ugu badan waxyaabaha ugu muhiimsan u baahan in loo qabto bulshada intaa tira le'eg oo ma aragtay ummadda intaa tira le'eg aad aragteen iskuuladeeda iyo malcaamadeheeda iyo populationkeeda aad aragteen biyo ma haysato faraxsanahay waxaan ugu faraxsanahay waa wasiirkii ugu horeeyay ee intii dowladda Muuse Biix ay dhisnayd macnaha noo yimaada aad baan markaa waxaanu u hambalyeynaynaa ama u soo dhoweynaynaa ama uga mahadcelinaynaa weynaynaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxaan leeyahay wasiir hadal waa inta la dhameeyay
intaasii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Baran. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirsaaq Cali Ayaan oo dhankiisa ballan qaaday baahiyaha ay ka dhawaajiyeen waxgaradka iyo madax dhaqameedka degmada Baran. Ujeedadaydu iyo hadafkaygu wuxuu ahaa inaan idinla ogaado oo aada ugu kuwargalo oo wax badan ka fahmo xaaladda gobolku ku sugan yahay, xaaladda dadku ku sugan yahay, si kastaba inaan aada iyo aada ugu kuwargalo. Wax badan oo la sheegi jiray waxba kama jiraan, alla wax ka jiraan ma jiraan. Waxa weeye Barani Soomaaliland maaha, Barani maartay dhul la gaari in la tegi karo maaha, waxa loo ekeysay inay u ekaato bahalo, wax ka jiraan ma jiraan. Waa dhul nabada, waa dhul aaminsan Soomaaliland, waa dhulka calankii Soomaaliland aan ku dhex sitay, waa dadka islaamayay ee dhunukanayay, waa dadka sharafta leh, waa dadka karaamada leh, waa dadkii weligood karaamada iyo taariikhda lahaan jiray. Laakiin caawa Soomaaliland oo dhammi waa ogtahay inaan suuqa Barameed si fiican u maray, dadkan gacmahaan u saysanay, wax Soomaaliland diidan iyo wax xitaa dhagax ku soo tuuraya iyo wax xitaa hadal xun yiri aanay jirin. Nabadgelyo tahay ilaa ceelbu. Intaa waxaa dheer, dowladdu mashaariic bay noo ballan qaaday. Mashaariicda ay ballan qaaday waa dowlad, qowlkeedu waa run, $500,000 ayay markii odayaashu yimaadeen ay ballan qaaday inay beriga Sanaa geliso. Waa ribootka waan bixiyey. Tan ugu muhiimsan Baran waxa weeye biyo la-aan. Biyo la-aan baa ka jirta. Waxaan kala hadlay madaxweynahana u sheegay, isagana madaxweynuna ila qaatay in ceel loo qodo. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee wasiirka socda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu yimaado degmada Baran tan iyo intii la doortay xukuumaddaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsir, Star TV, magaalada Baran.